هذا مدحوين عنا بلشنا هبت هذا الماوين بنا كان صوت حوين كريها كتيرنا حطان ما هي فارلبانك قلبتو إيه شباب قوان كان لأس كما إمان الدور بروتايا جونا أو آن جرين جوا إيو لغا شقيل الميش آن جرني مرحورا لألغا لسوبة أمت ديان روتك وإنه قريها وحاقوا أهين محابيس شلعي إنتا لقارين برشدة نافتو وحاي كسو فوقدي بارلبانكا إيو لغدا قولي وزيدة دهير شباب إيو قلبتو إنتا go'aan kaasi meel wanaagsan oo ku soo gaaray dadkuna waa si fiican u soo dhaweeyay ummadda Soomaaliyeed annaguna waa soo dhaweeyneynaa waxa aan la aamusnayn waa la hadli jiray xildhibaanadu waa hadli jireen waxa loo aamusnay waxaan naqeynay ninkii sharci aan dooranay oo aan ku naqeynay karti iyo dulqaad iyo inuu meel fiican hartigii aan rabno waxay ugu ku furi doonin ayaan aaminsanayn wuuna ka soo baxay waa ku ammaanaynaa labada madaxweyne iyo waxa kale oo aan soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha soomaaliya go'aankaas oo soo dhaweeyey ra-iisul wasaare inta dhema dhammaystir adaa xaq u leh dhammaystir waxaan rabaa ciidamada qaabka sida inay ku daysadaan qofka kaafiicada lagu daysada qofka aqlumadusada ciidamada turkiga oo kale inay ku daysadaan oo marka wax qalada ay yimaadaan ka jawaabaan nin inqilaab sameynayay oo ayaa waddada loo istaagay markaasoo qorgii dhiibay oo la qabtay bayaasi soo aaday bareere iyo tarabuunka intay jid maanta u istaagto kaa istaagmihi ciidamada soomaaliya waxaa la rabaa in ay dadka iyo dalka u turaan dowladnimada soomaaliya go'aankii sharaf soo baxay ciddi jebisa ayaa dalka iyo dadkaba diida waxaana rabaa inaan idhaahdo dhakor laba naagaa waxay isu qabsadeen cunug anaa dhalay anaa dhalay ninka qaaliga wuxuu yihi kawa ma kala siiya tii dhasha waxay jira arko ma iga kala siiya tii kalena kala siiyti ciddii warkii shala diida ayaa kasoo qaadaynaa dowladnimada soomaaliya cunugyo ku batanaynaah inay dalka eedu u turayso ciddi kasoo horjeedana waa cidda cunugda aan lahayna sheeganaysa madaxweynaha soomaaliya habeenkii la dooranaya wuu ogay waa la soo dhaweeyey doorashada inuu qabto asagaa laga rabaa u maleemahay in dhow laba sano ku darsan doono shacabkuna ka sugubeeyey annaga galbuduga rib shabeelaa nahay waxba dhiba nooma geysan doorashadeedii waa noogu helisa taada inaad adna doorasho soo gashaa kugu heli karna lakiin laba sano ku darsado qof kugu heli karta ma jirto doorashada kaa abaaldhici mayne doorasho aad hataa doorasho aadi diido dadkaad adiga xukumaysay ciidamada xukumaysay ee aad taliyaha guud ee ciidamada qaranka sida aad uhad madaxweyne ayaa shalay isku dilaya magaalada muqdisho hadday shar kugu dhahay balagugu sagoti haddaysan shar dhahayna baarlabaanka soomaaliya waqtigii soo dhammaaday ayay iyagu isku dileen ummadda dhibaatada dhacda waxaa dhigay baarlabaanka soomaaliya madaxweynuhuna waydu ku dhinkiro xuuli aydaa ku adagaa afar sano ayaa anaga dhamaysan anagu hibsadana waa ogyahay maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuuli isku soo raaca guddoomiye baarlamaanka islaam haro ahay madaxweyne waare iyo madaxweyne kuxigeenkii oo cadiguda marraba isku soo raacaasaan gudaha waa noola yimidi wad maa naga magaliya ma dantii bala qaadaysi inisa lacag had qaadaysa baarlamaanka soomaaliya ya annagoo bilna ku qaadana mar dhaweyna oo todoba bilood sideed bilood leh ee dowladdu aysan si toosa loo siinin ayaan diiday inaan ku dasa seed u aqbashaan inaad ku dasatiin seese hadda aad rabtiin inaad markaa usi dastiin oad ku shashanaysiin wallaahi billaahi tallaahi
xildhibaanka federaal ee baarlamaan federaal ee isku daya inuu ku darsado shacabka waxaa la dhahay dambaal. Haddaan la kala adkaanin oo sharciga uusan adkaanin dadku u samaynaya yaa sharciga dadka idinku kala adkaysan rab baarlama kale waa dadka kasa ay ku kala adkaysiyaan laakiin ayaga ku tumaayo waa la dilbilaa ninkii yidhaahda waa ku darsanaa waa la dilaa afar sanaa nigusi afar taleela caysatay doona sagal haddaad diidan kuma saafeyto shacabka haddaa protol ku jirto lagaaa soo baxa eerbodka waa lagaaa soo baxa meel aad isku dhaga dambe shacabka lagu kasaa hadda waxaa u hiirsiin go-aanka ay qaateen labada madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha soomaaliya ha looga dambeeyo ciidamada maalka sida amarka ra-iisul wasaaraha qaataa